waxa soo baxay khilaaf xoogan oo markaasii u dhaxeeyay culimooyinka qarqood ee Soomaaliyeed kaas oo ka dhashay shirka ka soconaya magaalada Muqdisho shirkan waxa soo abaabushay wasaaradda diinta oo qafta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa ka qayb galay culimooyin fara badan oo ka yimid gudaha iyo dibadda culimooyinka ahlus sunna wal jamaa waxa ay sheegeen in aan macquul ahayn in ay ka qayb galaan shirka culimooyinka Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu qabtay oo daah furay madaxweynaha Soomaaliya shaqsoomo oo rafidaynka gudaha la hadlay waxa uu sheegay in markaasii loo baahanyahay in meesha laga saaro Sheekh Muxtar Ruux Cali oo Mansuur oo sheegay in danihiisa gaarka uu ka shaqeynayo suurtagal ma ahan ayuu yiri Soomo in ninkii shalay dadka leenayay hadda loo dhiibo wasaaradda diinta oo qafta waxa kale oo soo hadal qaaday in looga baxay ballamo hore oo la xiriiray shirkii kan ka horreeyay ee lagu soo gabagabeeyay isla magaalada Muqdisho taas oo cabasho kale ay ka qabaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ugu baaqay Sheekh Soomo ana soo fargeliso arintaas la markaana meesh ka saarto Sheekh Muxtar Ruux Cali oo Mansuur suurtagal ma ahan ayuu daba dhigay hadalkiisa in culimooyinka ahlus sunna wal jamaa ay la shaqeeyaan Sheekh Muxtar Ruux Cali oo Mansuur oo hadda ah wasiirka diinta oo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya laba sano ayuu xusay Sheekh Soomo inay u dulqaadanayeen in ay markaasi dusha un ka daawadaan wasaaradda diinta oo qaafta ilaa haddana waxa uu sheegay in aysan muuqanin wax isbeddel ah oo la xiriira wasaaradda diinta oo qaafta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ugu baaqay Sheekh Soomo in tallaabo uu qaado si loo waafajiyo lasku waafajiyo culimooyinka Soomaaliyeed afkaaraha qaal ayuu sheegay inuu wato sida hadalka u dhigay Sheekh Soomo ee Sheekh Muxtar Ruux Cali oo Mansuur waxaa la xasuustaa Sheekh Muxtar Ruux Cali oo Mansuur inuu ahaa hogaamiyaha sare ee kooxda Al-Shabaab kadib markii isku soo dhiibay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya dowladda hadda jirta ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaawday inuu noqdo wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya laakiin dowladdii tan ka horreysay ee hogaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ka soo xireen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay xilligaas oo isku dayay inuu u tartamo inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed muddo dheer ayuuna xabsi guri ku jiray intii xukunka ay hayeen kooxda nabad iyo nolol hase ahaatee hadda waxaa muuqanaya in uu yahay wasiirka diinta oo qaafta oo uu noqday markii madaxweynaha loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud.